asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabtiidaan jacla waadin salaamay waa saaxiibkiina tiimu weyne halkaad igala socotaan waa qaarami mediya kusoo dhawaada warbixinada cayaaraha tiago ramos misidegeya lois enrike oo lagu eedeeyey inuu xulka sbain ka reebay xidiga ugu wanaagsan dunida ee booskiisa tababaraha xulka qaranka sbain ee lois enrike waxa uu ku dhawaaqay liiska labaatan iyo lixda ciyaartoy ee uu ugu qaybgali doona koobka adduunka waxa uu ka yimid xidigo waaweyn oo la filayay inuu ka mid noqonayo xulka qaranka dalkaasi ciyaartooyda sida lama filaanka ah looga dhex waayay heliiska xulka qaranka sbain ayaa waxaa ka mid ah thiego alekantra oo qadka dhexe ugu ciyaara liferpool sergiw ramos oo difaaca ugu dhielan p s g iyo goolahayaha manchester united ee david daheya hadaleyn badan aya abuurtay xulashada tababaro louis enrike hase yeeshee waxa uu ku dooday inuu soo xushay ciyaartooygii ugu wanaagsaneyd ee dalkiisi uu buusho ku gaari karayo kooxaha ay ciyaartooyda laga reebay xulka qaranka sbain ka tirsan yihiin ayaa ku farxaya go'aanka lowis henrike sababtoo ah waqtiga mashquulka ah kulamada badan ee sugaya iyo suurtagalnimada inuu dhaawacyo yimaadaan waxaana dabaaldegaya taageerayaasha liferbool markii u henrike ku dhawaaqay go-aankiisa uu kaga tegay tiago alexantara sergow ramos oo ciyaartooyga ugu safashada badan xulka qaranka sbain ayaa maqanaashihiisa waxaa isagana ka falciyey laacibka ay isku kooxda yihiin ee ashraf hakiimi waxaunu ku tilmaamay inuu yahay difaaca dhexe ee ugu wanaagsan dunida waxa una u muujiyey taageero qorawl uu soo dhigay bartiisa bulshada ee twitter-ka markii xulka qaranka sbain la soo saaray ayuu hakimi ku yiri sergo ramos waa difaac ugu wanaagsan dunida liiska hordhaca ee konton io shanta ciyaartooy ee sbein ayuu ramos ku jiray waxaana la filayay inuu kusoo baxayo liiska kama dambaysta ah xase yeeshee waxa uu seegay liiska kama dambeysta ah oo laga tegay wararka ugu dambeeyey ee suuqa kale iibsiga waxa ay wargeysyada yurub ka qoreen maanta oo sabti ah brusia dotmuud ayaa kalsooni ku qabta inay julian biligham sii heysan doonto wax dhaafsan xili ciyaareedkan walow ay xiiseynayaan kooxaha chelseaya liverbool manchester city iyo manchester united barisan jerman ayaa xiiseyneysa garabka weerare atletic madrid ee jow falax labaatani sedenx sano jirkan ayay january ama kula wareegi karaan southhamptom ayaa kooxda luton town siin doonta afar milyan oo bound oo magdhow ah kadib markii ay kala soo wareegeen obernathan jons assomvilla ayaa liis xidigo ah ka dooneysa suuqa january waxaana ka mid ah daafaca dhexe -da falarial e bawtores owna emri kooxdaas usoo maamulay homa ayaa dareenkeeda u jeedin doonta daafac midig ee barcelona hegte balarin helli dalloday hore u dooneysay haatan muhiim u yahay kooxda manchester united barcelona ayaa u ogolaan karta memphis dbai inuu baxo suuqa janwari tottenham ayaa suuqa janwari muhiimadda kuwaad siin doonta weeryaano iyo garab iyo daafac midig senegal ayaa adeegsan doonta dhaqaatiir sixiroolayaal ah si ay sadiyumani ugu caawiso inuu ku matelo koobka adduunka kadib dhaawiciisa alhoso davis ayaa aaminsan inuu tam u noqon doono koobka adduunka kadib dhaawac muruqa ah oo sabtidii gaaray eferton weeriyaankeeda kalefetlowin ayaa arki doona dhaktar takhasus ah si uu u weydiiyo heerka dhaawaca garabka kasoo gaaray jarard b k ayaa sheegay inuu madaxweynenimada barcelona u tartami doono kadib marka uu ka shaqeeyo ganacsiyadiisa marka hore gorgian cloop oo xaqiijiyay soo laabashada laba xidigoo muhiim ah oo dhaawac kaga maqnaa liferbool tababaraha liferpool ee gorgian clop ayaa xaqiijiyey in daafaca reer kamunun ee caol matib uu dib ugu soo laabtay garoonka tababarka laakiin waxa uu meeshaas ka saaray shamtom ee sabtida inaanu taam u noqon doonin jowel ayaa garoomada ka maqnaa tan iyo kulankii arsenaal ee bishii hore oo uu dhaawac kaga baxay waxaanay soo laabashadiisu imaanaysaa iyadoo loo baxayo fasaxa koobka adduunka taas oo ka dhigan inuu diyaar u noqonayo ciyaaraha horyaalka ee marka laga soo laabto fasaxa kolob oo maanta la hadlayay saxaafadda ayaa wax laga weydiiyey xaaladda dhaawacyada kooxdiisa waxaana uu ku jawaabay jowel waa uuna la tababartay wa aad ayuu u fiicnaa intii uu ku jiray tababarka laakiin qeybtii u dambeysay ayuu wax tababarah samaynin waa tam oo waa diyaar balse ma ciyaari doono sababtoo ah hal mar oo keliya ayuu kuuxda la tababartay dhinaca kale jorgian clop waxa uu xaqiijiyey in james milar tam yahay oo uu soo laaban doono kadib dhaawac fudud oo soo gaarhay ciyaartii ugu dambeysay halka nebi keyta iyo louis dias oo iyagana faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey ma jirayo qof ka maqnaan doona kulanka asbuuca ee ugu dambeeya prim league milla maanta ayuu kusoo noqday tababarka nebi wu maqan yahay balse waxa uu bilaabay tababarka louis dias isaguna wuxa uu kusoo laabtay garoonka oo wuxuu bilaabay inuu ordo rikorka taariikheyga ah ee edison oo uu jebinayo unka manchester city fas brendford ee sabtida wilhayaha manchester city ee edison ayaa jebin doona rikord taariikhi ah O sanado badan u yaalay horyaalka wadanka ingiriiska ee brimeldig kulanka sabtida ay ku martigelin doonaan retdooku booqanaysasano jirkan oo manchester city sanadkii abadkuotoobadi ka isoo iibsatay benfika ayaad ka mid noqday golahayaasha ugu wanaagsan dunida waxa uu ahaa laacib aanuu booskiisa shakiga la gelin ee kusoo bilaabanaya city taniyo waqtigaas intii uu joogay ithadstadium oo qkamid ah aanu wax guul ah laga dhalin akaisugeynma ay shabiqiisu taabteen labo boqoloo gool ciyaartii fulhamlee todobaadkan horaantiisa ayuu andres breirer gool rigoore ahaa uu ka dhaliyay manchester city u buuxisay tirada labada boqool ee edison laga dhaliyey hase yeeshe haddii ay guul ka soo hoyaan kulanka brenford waxa uu edison doon doonaa ciyaartooygii ugu degdega badnaa boqol konton guulood oo brimleague ah gaaraa waxa uuna tiradaas ku gaarayaa boqol sagaashan i shan ciyaarood mario waxa uu ahaa dhaliyihii goolkii koobka adduunka xulka jermani ay ku qaadeen labada kun tobani afartii wuxuu yihi sida tan waxay ahayd muddo shan sano ka hor aada ayaan ugu faraxsanay inaan mar kale ka mid noqdo xulka jarmanka ee koobka adduunka waxaan ugu mahad celinayaa kalsoonida uu siiyey tobabarahiidahaansifleeg iyo shaqaalihiisaa tobabarka waxaan dareemayaa in magacaabista aan ku helay shaqada adag eaan qabtay laakiin ma suurageleyn arintan la-aanta xaaskayga qoyskayga saaxiibadeyda kooxdayda ay tababarayaashayda ku mahadsan tahay taageeridaadaa ayuu sii raaciyey waxa uunu sii yiri asagoo hadalka sii wata waxaan la socdaa duruufaha tartanka uu leeyahay ciyaaryaan ahaan waxaa jira laba aragtiyadood qof kasta wax uu ku riyoonayaa inuu uciyaaro koobka adduunka uu la tartamo kuwa ugu fiican waa wa waaye aragnimo gaar ah oo aan qofna rabin inuu tabo laakiin sidoo kale waa muhiim in la qiimeeyo arrimaha ku xiran dhacdadaadaa waxaan rajaynayaa inaan samayn karno wax ka duwan sidii aan sameynay labada kun toban iyo afartii inaan ciyaarno koob adduun oo aan guuleysano sidoo kale guusha aan la wadaagno taageereyaasha adduunka oo dhan hadda wuxuu mar kale ku soo baxay mario dolka jermani ku mateli doona koobka adduunka daawade waxay kula tahay warbixintaan